15 May sanadkii 1943 Soomaaliya oo uu haystay gumaystihii reer Yurub waxaa ka aasaasmay ururkii dhalinyarada ee gobnimo doonka SYC oo markii dambe magaciisa loo bedelay SYL. Waxay ahaayeen dhalinyaro ka kooban 13 ruux kuwaasoo garowshiye ka bixiyay in la joogo xilligii laga dhiidhin lahaa xukunkii cunsuriyadda iyo caburinta ku salaysnaa ee isticmaarka. Kolkaas ayay tala ku wada gaareen in ay 3 qodob aasaas uga dhigaan fikirkoodan si uu miradhal u noqdo, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in xukuumadda Ingiriiska ee dalka haysatay loo qoro codsi ay ku doonayaan in ay ku furtaan koox ammanaadi la yiraahdo SYC Somali Youth Club oo dhalinyarada ay ku kulanto, in la kireeyo guri u qalma howlaha dhalinyarada ee lagama maarmaanka u ah soona jiidan kara dhalinyarada, iyo in la dejiyo barnaamij ku meel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay lagama maarmaankana u ah dhalinyarada. Markii ay qoreen codsigii, ayay 13-kii dhalinyaro waxa ay tageen xafiiskii xaakimkii isticmaarka ee Ingiriiska u fadhiya Muqdisho, waxayna u gudbiyeen codsigoodii iyagoo qaar ka mida dhalintaasi ay qabeen in fikirkoodan guulaysan doono, halka qaarna ay qabeen in ay xarig mutaysan doonaan. Laakiin wuxuu ugu jawaabay oraahdii caan baxday ee ahayd, waxaad ka kooban tihiin dhalinyaradiina qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in iidan ku wada heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Aniga waxaan idiin arkaa dhurwaaye iyo ari mooro lagu wada xareeyey, sideed naadi ugu heshiin kartaan khilaaf la'aan? Hase yeeshee dhalinyaradii 13-ka ahayd oo aan hadal kulul ku celin karin madaxa mustacmarada ayaa ugu jawaabay, hadalkaaga waxaan ka dhiganaynaa cashar aan ka faa'iidaysano. Waxaan barbaarin doonaa dhurwaayada si aysan ariga u cunin, mana fogaan doonto inaad aragto annagoo ku wada nool naadiga oo uusan wax khilaaf iyo murun ah ka dhex jirin. Maalmo ayay jawaab ka sugayeen kadibna waxaa la soo gaarsiiyey warqad lagu xusay in Ingiriisku uu hadda ku jiro dagaal uusanna u baahnayn in siyaasadda la farageliyo, balse loo ogolaaday in ay furtaan naadi dhalintu ay ku kulmaan waxna ku bartaan. Kulankii ugu horreeyey waxay iska dhex doorteen madaxdii hoggaamin lahayd naadiga, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Saqaawuddiin ayay guddoomiye u doorteen, halka Xaaji Maxamed Xuseen iyo Maxamed Xirsi Nuur Siidii loo doortay ku-xigeenno, iyadoo Yaasiin Xaaji Cusmaanna loo doortay xoghaye. Xisbiga oo ujeedadiisa ka xoreynta dalka gumaystaha ku soo duulay ayaa waxa ay ka dhigteen tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadaan la dagaalanka qabyaaladda iyo midab kala sooca. Dhalinyaradii aasaastay xisbiga Somali Youth Club oo markii dambe isku bedelay SYL waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah oo da'doodu ay aad u yarayd, aqoontooduna ay aad u xadidnayd, waxaana Allaha u naxariistay magacyadoodu ay kala ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Saqaawuddiin, Maxamed Xirsi Nuur Siidii, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhagaweyne, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Hudow Macalin Cabdulaahi Saalax, Maxamed Cusmaan Baarbe. Haddaba xurriyadaasi oo muddo badan lagu soo dhaqmayay kadib Soomaaliya maxaa ka dhacay? Nidaamkii iyo tubtii ay Soomaalida ku hagaajiyeen dhalinyaradaasi maxaa bedelay? Waa ka nabadoon bedel Xirsi Laangare oo ka mida cuqaasha ku nool magaalada Muqdisho. Dhalinyaradii SYL 13-ka Soomaaliya bilaabay inuu u halgamay taariikhda Soomaaliya baashteeda ay ku leeyihiin. Qof kasta oo dhashaba waa lagu anqariyaa, waa la baraa, waa loo sheegaa
iskuulada lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, taariikhaha lagu dhigaa, dadka iyada allah u naxariisto, ilaahay naxariisto, jannaato waraabiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey dugaanka cunay, wixii ay beereen iyo badankii iyo raashinkii baxay iyo beertii iyo nimcadii iyo xoriyad, dugaanka cunay baa ka daba dhashay. Ayagu waxay ka gaareen maqaam sare ayay gobolnimada soomaaliya ka gaareen. Madaran waxaa soo marday ayada oo gabdhaha soomaaliyeed mid miyi joogta iyo mid magaalo joogtaba ay dahabkooda iibsaan, oo gabdhaha miyiga jooga arigooda ay iibsaan, oo caanaha laysu soo qaaday, oo subaga loo soo qaaday, oo la leeyahay yaa soomaaliyeed, yaa soomaaliyeed baan u soo marnay. Qabiil lama aqoon, gobolaysi lama aqoon. Dhallinyaradu waxay udub dhexaad u ahaayeen halgankii gobonimo doonka Soomaaliya. Maanta oo uu dalku ka soo kabanaya burbur muddo 30 sano ah, maxaa la gudboon da'yarta Soomaaliyeed? Mar kale nabadoonbadda Laangare ayaa qaab suugaan ah fikirkiisa ku cabiraya. Dhallinyaraday, waxa dhacan la dhacayay dibadda la sido waa dhulkiinee dhallinyaraday baa ka diidino. Waxaan dhulkii dhulwaagu xalay loona soo dhacay waa dhulkiinee dhallinyaraday baan ka diidino. Waxaan dadkii laga tirayo xaal wada dhugad waxay laga shido waa dhulkiinee dhallinyaraday baan ka diidino. Waxaan qarax iyo miilal loo dhigay waa dhulkiinee dhallinyaraday baan ka diidino. Waxaan dhacaya ee dadxumada haddaan dhowranno ubadkeennaa dhaxli doonee dhallinyaraday baan ka diidino. Wadankeenna dhexgalaya kalluunkeedii la dhammaystay goladaha suntaala dhexdhigayo waa dhulkeennee dhallinyaraday baan ka diidino. Waxaa jira dhallinyaro badan oo ka calool xun xaaladda dalka iyo nolosha dadku sida ay tahay. Sidaas oo ay tahayna waxay aaminsan yihiin daruufaha dhaqaale iyo aqoon ee ku geedaama noloshooda in aysan u suurtagelinayn in ay wax ka bedelaan xaaladda Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudansa waxa ay tahay xaaladda ay ku jireen dhallinyaradii SYL ee ka hor yimid quwadihii ugu awoodda badnaa caalamka sideebay u ekayd? Waa kan Abwaan Cabdisalaan Gabayre oo taariikh badan ka haya dhallinyaradii gobonimdoonka ee SYL. Dhallinyaradaasi malahayn tacliin, malahayn dhaqaalena malahayn, iska sar ninka baxay malahayn, nin luqadaha ayaa u horreeyey. Marka ninka layaado sida xaaji oo kaleeto ayaa ugu horreeyey. Ninka dad badan oo waxay ahayeen ilaahay caafimaad iyo caafimaad ayay ku gaareen iyo soomaalinimo, yacni meeshay igsanayeen cadow dalad baa ka soo jeeday, dhaqaale maysanaysan, xoog maysanaysan, hur maysanaysan, cadow uhaysta ayaa ka soo jeeday. Xeel ku gaareen soomaalinimo iyo yacni caafimaad bay ku gaareen, yacni maradoodana ay gabaan inay soo taabtaan meeshay u socdeen. Soomaaliya waxa ay soo martay xaalada aada u qallafsan, haatanna waxay u baahan tahay nidaam dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo kala dambeyn. Haddaba si loo helo arrimahaasi maxaa looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah? Hadalku waa Tix iyo Tiraabe, waa mar kale iyo Abwaan Gabayre. Dalka iyo hogaamaya dowladnimo haddaa diidno, dalka iyo hogaamaya daadaa culimmada haddaa diidno, yaa diinta fidinaya, dalka yaa difaacaya, yaa dowlad noqonaya, yaa dunta noo taagan diiradeeda qabanaya, yaa dabaasha garanaya, yaa daaqa lagu helin gobonimada dayac weeye, dalka yaa difaacaya, yaa horumar diinaya, yaa dibudhac diidaya, cadowgii la soo duulay difaac yaa u noqonaya. Soomaali darahaeda iyadaa hawshii darareed dalka yaa difaacaya ayaa leeyahay, oo dalka difaac buu baahan yahay. Haddii waxaa sida dalkan shisheeye badan dalo soo tabcado tabcan ayaa la yidhaahdo. aad buu u mahadsan yahay wariyaheenna soo feysan ee warbixintaasi nooga diyaariyey aasaaskii ururka SYL oo haatan laga joogo 76 sano. dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhallinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda 15 May oo ku asteesan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, la dagaalanka cadowga waxa ugu yeeray, iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo ku ammaanay siday hormuud uga yihiin dhammaan hay-adaha dowladda. Hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalin taariikh ku leh dalkeenna. Waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed ay aasaaseen ururkii SYL oo horseed u noqday gobonimada aan maanta ku naaloonayno. Maanta dhallinyarada waxaa laga doonayaa halgan la mid ah kii halgamayaashii SYL ee xornimada gaarsiiyey dalkeenna.
maanta waxaa waajib idinka saaran yahay dibdhiska dalka iyo sameynta isbeddel dhab ah oo inoo horseeda nabad iyo horumar, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa dhallinyarada ciidamada ah ee aagaga hore ee dagaalka kula dagaalamaya Al-Shabaab iyagoo Soomaan islamarkaana guulo waaweyn ka soo hooyanaya. Waxa ay horeen dhiiggooda si caruurteenna iyo hoyooyinkeenna ay nabad ugu seexdaan waa halgamayaasha dhabta ah ee dalkan maanta uu leeyahay, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaaruhu. Sanadkii 1943 ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo 13 ah waxay aasaaseen ururkii gobonimadoonka SYL oo horseed u noqday xornimada uu dalkeennu maanta ku naaloonayo. Waxaana maanta loo dabaaldegayaa 76 sannad guuladii ka soo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Danni ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed. Warqoraalaha ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxaa looga hadlay maalinta weyn ee 15 May. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale ka waramaya. Saciid Cabdulaahi Danni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha Puntland, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinta Puntland ugu hambalyeeyay maalinta 15 May oo ku beegan 76 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. Hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, hambalyo dhalinta Puntland oo maanta u tahay sanad guuradii 76aad ee aas-aaskii ururka SYL. Soomaaliya waxaa halkan soo gaarsiiyey waa dhalinyaro dadaashay, mana jirto maalin uu dalkeena idinku waa maalin uu dalkeena idinkaga baahi badan yahay. Maanta waa inaad dalka horumarkiisa ka shaqaysaan, gacmaha isqabsataan, kuna baraarugtaan sidii aad horumar u gaari laheedeen dalkan oo horumar u gaarsiin laheedeen, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland. Maalinta 15 May waxa ay ku weyn tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan taariikhda gobonimada Soomaaliyeed. Waana maalintii la aas-aasay ururkii SYL sanadku markuu ahaa 1943, kaas oo dhidibada u taageen 13 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo hadafkoodu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed ee ugu xoroobi lahaayeen gumaystihii xilligaas. Arrintaas oo ugu dambeyn guul laga gaaray 1960. Madaxweynaha Puntland ayaa dhalinyaradii ururka SYL alle uga baryay inuu dembigooda dhaafo, kuna abaalmariyo acmaashooda wanaagsan iyo dhaxalkooda taariikhdu maanta xusayso ee ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba naftooda u hureen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Danni ayaa kula dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan dalkooda oo ay badbaadiyaan mustaqbalkooda iyo midka jiilka soo socdaba, si looga miro dhaliyo hadafkii dhalintii uu istaagtay, sidii uu dalkan ku hagaagi lahaa, una xoroobi lahaa, horumar u gaari lahaa, nabad iyo xasilooni waartana uga hirgeli lahaa guud ahaan Soomaaliya.